الله الرحمن الرحيم أرتي واحد نص اعتمادي ذي حساب تي فورم توجا واحد يكون جيرز شابتر ثري وأه توم تر ثري ما يكون جيرني ما أنت واحد قاضن دونا ليسن كيسي صدحات وأي نكو قاضن دونه واحد لو يقال بوليكريس جيسول ياشا البوليجون is a closer two dimensional shape وشيء حلم all about the two dimensional shapes bounded by straight lines أي سوى حدا ينيان لي من توصل or أمسي هادو شيءو جيس كبناية هي شيء جاسي من نقول كربولي كم حلو يقال وشحن حرم شحن حرم أو بلين شيء بقى أو أن مين كبناية بروح على بولي جريس by straight lines or closed brain figure bounded by three or more straight lines أي سوى حدا ينيان صدح يا إن كبرن الله يمنع لبلين مسمين كرام بولي جون صدح لين يا وح كبرن بس مين كرا بولي جونك بولي جونك وغيري وصدح حقل أو أي صدح لين مين كرا وين more straight line segments determinates impairs قواس الله يمنكو أي كوكل ميان yes impairs مش أي كوكل ميان أي تاي كورنو لينكا يا لينكا يا لينكا هل كاسوا كورن هل كاسنا وكورن هل كاسنا وكورن yes more straight lines determinates أو كنا ماريا impairs at the same number of vertices and do not intersect each other or an steering hata bale firsek do not intersect other than vertices mel geesaha an ahayna iskama jarayaan wa layman shahanku wa shay hiran geesole hiran oo ay layman soo xadeynayaan oo iska jiraya geesaha wax kala ma noqon karo maxaad isaga ifisek Bulgaris can be Bulgaris kum hayno qokaran regular or irregular mid sugan iyo mid aan sugnayn way regular geesoolaha sugan dhamaan xaglaha yidhin ciyada isla geesoolaha aan sugnayn dhamaan xaglaha yidhin ciyada way kala duwan irregular bulgan has all its sides and angles are equal dhamaan dhin ciyada iyo xagluhu way isugu leegihiin but irregular bulgan geesoolaha aan sugnayn all angles and all sides are equal dhamaan dhin ciyada iyo xagluhu are not equal isma leeka صدح قدر بان شيغي جيسولي وحلو يقان إنو يهي رشي كسما اسما ليمن أي سوح لينيان أي ليمن كوكل ميان جيسها ميركرسي أي سكتيري جيسولها دمان دن عيرا يا دمان حبله وي اسود الليك يهين جيسولها سوغن جيسولها أن سوغنين دمان دن عيرا يا دمان حبله اسمه الليك ما هذا استا بولي كريس هاف names مقعيو لي indicate the number of sides yes دينعية أنت دينعية وليهاي واحد كتصال أنت جيس مقع جيس ولها يا كلمة هدو صدح دينعية صدح حق البالي لا هدو أفر دينعية أفر دينع على بالي لا هدو شن جيس لي شن دينع على بالي لا مقع جيس ولي وحو كلمة أنت دينعية وليها also polygons can be divided into polygons كو حلو قيبية concave and convex polygons جيس ولي حودا يا جيس ولي كل حلب وجيسولها دمان حق ليه سو أي بنان كود بحسيهين كم كيفكم كم فكسكنا وجيسولها حق لها قيب كم ذي أي جلها صوكر ليسو أيان لنا هركا محاكوا إستاب تي بس في بوري جريس نوعية بوري جريس كبري فيرسو تراي أنكل هي إن كوادرلاترال بنتكن شن جيسلي هكتكن لح جيسلي هكتكن تدوب جيسلي أكتكن سديد جيسلي نونكن سجال جيسلي ديكاكن تومن جيسلي دمان حق ليه سو iyo dhinacyadiisu waxay wada baxsayeen banaanka ay wada baxsayeen geesoolaha xaglihiisa iyo dhinacyadiisu dhamaan waxay wada baxsayeen banaanka ay wada baxsayeen way maxaa la istaagaa ifiso regular polygons waa geesoolayaasha sugan triangle quadrilateral pentagon five sides hexagon six sides heptagon seven sides octagon eight sides nonagon nine sides and decagon oo ah 10 sides toban dhinac geesoolayaashaasi dhamaan waa geesoolayaasha sugan xaglihiisina waxay u wada baxsayeen banaanka waana wax loo yaqaan convex polygon hadii xaglaha qayb ka mid ay gudaha soo galaan concave buu noqon doonaa halka ay fiirso regular polygons geesoolayaasha sugan bari fiirso waa qaybta koowaad muxuu noqonaya irregular polygons geesoolayaasha aan sugnayn concave polygon waa geesoolayaasha xaglihiisa qayb ka mid ay gudaha soo galaan Convex polygon where geesoolayaasha xagliisu ay banaanka u wada baxsayeen as an example sheygaas oo kale haduu sidaa yahay sheygaas oo kale bari fiirso haduu sidaa yahay fiirsek xaglihiisa qayb ka mid ah gudaha ay soo galeen waa concave way haday xaglihiisu banaanka u wada baxsayeen waa convex polygon way waxaa jira convex polygons
kombiga isbuuri garisku waa sheeyada xaglihiisa qayb ka mid ah ay isjarayaan sida rawga saddexaad sheyga ugu koornaya oo karsawirka ugu koornaya waxa jira kuwa aan buligan ahayn wax geesi lahayn tusaale as an example sawirkanu kari ma aha geesoole haye kan oo kale ma aha geesoole dawsoonis geesooleyaal ma noqon karaan haddaba geesooleyaasha waxa loo qaybiyaa kuwa sugan waa kuwa dhammaan xaglaha dhinacyada suuligiin kuwa aan sugnayn kuwa dhammaan xaglaha dhinacyada ay siri suuli lakeen waxa jira irregular iyo regular waa labadaasay keenin waxa jira concave iyo convex concave waa kuwa dhammaan xagluhu ay concave kuwa xaglaha qayb ka mid ay gudaha soo galaan convex kuna kuwa dhammaan xagluhu ay banaanka u baxsayeen waxaad haystaan qayb firso concave polygons waa kuwa xagliisa qayb ka mid ah gudaha soo galeen convex polygons ka dhammaan xaglihiisu banaanka ay u baxsayeen waxaad haystaan qayb firso angles of polygons waa xaglaha geesoolayaasha way xaglaha geesoolayaasha maxay yihiin barataba ay fiirsay angles of polygons the sum of the interior angles of polygons can be found wadarta xagla gudeedka geesoolayaasha waxaa lagu helaa samta waxaa lagu helaa 180 n minus 2 ayaa lagu helaa way inta side uu leeyahay way inta the sum of the polygons can be found using this formula as waxay kula mid tahay 180 n minus 2 where n is the number of sides ay ina ku tahay inta dhinac uu leeyahay the sum of the interior angles of polygon wadarta xagla dibadeedkiisu laakiinse markasta waa 360 never change and the size of each exterior angle xagal dibadeed kastana waxa lagu helaa 360 loo qiibiyay nambarka baa lagu helaa size ka xagal dibadeed kasta waxaad haysataa halka fine the sum of the interior angles of the pentagon shan geesaha soo saar xagis maxaan oranayaa waxa ay leeyahay 180 n minus 2 s waxa ay leeyahay 180 shan laga jaray labo s waxa ay leeyahay 180 saddex is waxay kulamitay 540 wadarta xagla dibadeedka in wadarta xagla gudeedka shan geeso ayuu ii noqonayaa waxaad haysataa shayga ii fiirso proofing baan sameynayaa waxyaabaha qaarkood waxaad haysataa shaygaas baa hadda ii fiirso eeg saddex xagal ka soo socda baa la yidhi shaygan hadda soo socda haye a b c d is a regular pentagon waa shan geeso la sugan the sides of AB and DC are produced labada dhinac bala soo saaray to meet at x complement show that what is that triangle BDX has two equal angles inuu laba xaglood isku mid leeyahay proofinka inagoo ka faa'iideysanayna xaglihii geesoolayaasha xagla dibadeedka geesoolayaasha sugan iyo geesoolayaasha sunay bar sawirkan ii fiirso waxaad haysataa this picture sawirkaas aad haysataa we have that one sawirkaas haysanaa inagoo sawirka haysana ayaa waxa la rabaa we have this picture at all waa shan geeso la sugan kaasi waa a kaasina waa e kani waa d kana muxuu ii yahay b kana wuxuu ii yahay c bu e haye maxaa la soo saaray dhinaca c iyo dhinaca b ayaa la soo saaray firso c iyo b haye c iyo b maxay ku kulmeen barta x la yidhaahdo x barta la yidhaahdo halkani waa x laynkaasaa sidaa la yidhi fiirsay kaasaa sidaa la yidhi fiirso halkan maxaa ii qoran a halkana c way shantiisa dhinacba way isleegyihiin because of waa regular polygon geesoola sugan way saddexagalka waxaa lagu yidhi fiirsay eeg saddexagalka la yidhaahdo way b d x in uu leeyahay laba xaglooda isku mida b d x saddex xagalkaasi inuu laba dhinac oo isku mida leeyahay sheeg baali sidaan ku cadeeyay bar hadaba fiirso maxaan yeelayaa marka koobaad maxaa ka bilaa halkani waa set halkana waa y maxaan oranayaa x iyo y inay isleeg yihiin because of waa xagla dibadeedka geesoola sugan dhammaantood way isleekaayn x iyo y qiimaha ogna muxuu leeyay shan geesaha muxuu ahaa maxaan oranayaa y waxay kuula mid tahay set oo ila mida 360 loo qaybiyey shan shantu xagee ka timiday shantii sii gees waa 72 x iyo y iyo z mid kasta waa 72 72 bay noqonaysaa haye ka bacdi maxaa sameynaya waxaan ka faa'iisanaya xagla dibadeedka ama say waxaan ka faa'iisanaya y iyo z baan haya x baan la soo baxayaa saddex xagalka yarkee geesta xiga x ta horta z iyo y maxay isku leekaadeen geesoolaha sugan xaglihiisa banaanka isleeg way maxaan oranayaa x balas y balas z waxay ileegtay 360
waa 70 iyo waa x plus 70 iyo 2 oo lagu daray 70 iyo 2 ayaa ii leeg 360 x plus 44 iyo 4 ayaa ii leeg 360 x waxay ii leegtay 360 laga jaray 44 iyo 4 haye x waxay ii leegtay yes waxa ka wada 180 sorry 180 wadarta xagal gudeedka saddex xagalka 180 way yahay 180 laga jaray 44 iyo 4 440 iyo 4 x waxa soo baxay 36 x waa 36 haye a baa soo baxaya sidee kula soo baxaa a maxaad haysataa saddex xagalkaasi kan iyo kan hadii isleegiin a iyo c way isleegiin a iyo c way isleegiin waay waxay kuula mid tahay waay oo xagal dibadeedka waxay kuula mid tahay bal ii fiirsee labada xagla gudeed ee ka soo horjeeda oo la isku diray a balaasi hore maxaan kugu sheegay maadaama labadan isagina ay soo siriyiin a iyo c way isleegihiin cna waa a waay waxay kuula mid tahay a balaas a waay maxay soo baxday 72 72 waxay leegtay 2a divide by 2 divide by 2 sodon iyo lix maxay ii leegtay a a fiirsa eeg a waxay soo baxay sodon lix xna waxay soo baxay sodon lix laba xagloodu isleeg buu saddex xagalkaasi leeyihi maxaad haystaa hakani fiirsaeeg waay waxay kula mitay x waa regular polygon equal exterior angles 72 bay soo baxay x plus y balaasedna 180 bay isku buuxiyaan haye sum of the exterior angles x waxay soo baxday sodon iyo lix baa halka kuu taala haye hantana bal ii fiirsaeeg waay maxay leegtahay a balaasid waa exterior angle eena waxay kuu leegtahay siina a bay kuu leegtahay a waxaan ku bedelay c a iyo a baa isleeg 2a ayaa kuu leeg 72 oo waay dhinac kasta labaynu qiimi triangle bdx yaa isleeg xagasha a iyo xagasha x baa isleeg labadiiba 36 bay soo baxeen track has two equal angles saddex xagalka kale fiirso congruent triangles waa saddex xagalada isku sarjaran isku sarjarnaantu shan xeer bay inoo noqon doontaa bal ii fiirso eeg saddex xagalada isku sarjaran maxaad haysataa halkan ii fiirso eeg waay waxaynu yeelaynaa saddex xagalada isku sarjaran waay the figures are congruent if they have exactly the same shape and size laba saddex xagal waxay isku sarjaran yihiin hadday leeyihiin same shape and same size cabir isku mida iyo qaab isku mida hadday leeyihiin the three sides are yes respectively equal to the three sides hadduu saddex xagal saddexdiisa dhinac ay leeyihiin saddexdiisa dhinace kale qaabka xeerka sarjarnaantoodu waa side xeerka koowaad haddii saddex xagal saddexdiisa dhinac ay leeyihiin saddex xagal kale saddexdiisa dhinac way isku sarjaran yihiin saddexdii dhinac waxay xeerka isku sarjiin side angle side dhinac kale two sides and the included angle hadday laba dhinac iyo xagasha u dhexaysa iska leegyihiin yes the two sides and the included angle wuxuu noqonayaa side angle side ba iska leekaan karaan side angle side ba iska leekaan karaan xeerka saddexaad two angles and two sides are respectively equal to two angles and corresponding side of the other hadday laba xaglood iyo hal dhinac iska leegyihiin angle side angle amase angle side buu noqon karaa labadaasi waa isku mid xeerka koowaad waa kan ka labaad ka saddexaad way ruulkayga afraad bal fiirso they are right angle triangles haddii ay iska leegin hal xagal oo quman and the hypotenuse hypotenuse and the other side hadday saddex dhinac iska leeyihiin hadday iska leegihiin bal fiirseeg right angle hypotenuse iyo side rhs bay iska leegihiin saddex dhinac bay iska leegihiin bal fiirseeg congruency of triangles-ku waa side angle side waa side angle angle side ama right hypotenuse and side waa right angle hypotenuse and side lixdaa xeer ayuu congruency-ga triangles-ku inoo noqon doonaa saddex xagal isku sarjaran maxay congruency-gu kaga duwantahay similarity-ga waxay kaga duwantahay similarity-gu same shape bay ahayd but different size congruency-ga oo ah isku sarjarnaantu waxay sheegtaa same shape and same size bay sheegtaa lixdan xeer buru waxay inoo sahli karaan inaan waxyaabo kala cadayno bal hadda shaxanka fiirso ay soo saraan equilateral triangle saddex xagalada ay soo sarkay equilateral triangle and ay soo sar triangle has two equal sides and the third side is called base ay soo sar triangle-ku laba dhinac iyo laba xaglood baa isleeg muxuu yahay ay soo sar triangle-ku waa saddex xagalka sidaasuu kalaa laba dhinac iyo laba xaglood baa isleeg baseka
oo dhinaca saddexaadana ama uu ka weynaan karaa ama uu ka yaraan karaa the equal side smith at the vertices labada xaq labada dhinacna waxa ku kulmaan gees bay ku kulmaan vertices la yiraado way marka waxa ay social triangle laba dhinac iyo laba xaqlood ba iseeg dhinaca saddexaad iyo saddexaadna ama waa ka weynaan karaa ama waa ka yaraan karaa way inagu haysana bal fiirsig shaxankaas the base angles of a social triangle are equal yeah isleeg base angles ka isleeg iyo dhinacyada ka soo horjeeda xagasha saddexaad iyo saddexaadna waa ka weynaan karaan hadaan laba isleeg u qaybiyo equilateral triangles ba ka soo baxay maxay isku leekaanayaan maxay isku leekaanayaan waxay isku leekaanayaan theory why waxay isku side angle side by isku leekaanayaan side angle side by isku leekaanayaan because of what xagashani bisector ku laba isleeg buu qeyni xagashani xagashani leegtay kana kanu leegi dhinacna waa la wadaagaa waa maxay marka side angle side by isku leekaanayaan waxaad haystaa bari fiirsig maxaa la inasi inay labada saddex xagal equal yihiin cadeey baa la yidhi maxaa yeeli karay fiirsig given three angle saddex xagal ka marka soo qaato ab maxay ku leegtay haduu sawirkayga sidaa yahay bari fiirso waxaad haysataa shaxankaaga markaa soo haysato saddex xagalkaygi markuu sidaa yahay waxa uu yahay fiirsig kaas aad haystaa halkani waa b this is a and this is c and this is d kana wuxuu yahay d xagashani waa x xagashana waa y haye maxaa la sii labadana isleeg haye xeerkaaga maxaa cadeyn ugu dhahatay to prove inay angle b iyo angle c isleegtahay angle b iyo angle c inay isleeg yihiin saad u cadeyso draw the line bisector line bisector kaasi samayso markaas samayso halkuu kala kulmay d xagasha laba isleeg buu u qaybi maxaad haystaa bari fiirsig triangle abd and acd labada saddex xagal ee abd iyo acd saddex xagalkan iyo saddex xagalkan ac waxa leegtay ad ac waxa ku leegtay ad ac waxa ku leegtay ad kani kanu leegsi waa same side waa dhac isku mid x na y bay ku leegtay x na waxa ku leegtay y x iyo y na way isleegsiin sidaas la mid ah maxay isku leegin side angle side bay isku leegin therefore xagashani waxay leegtay xagashan maadaama dhinaca ka soo horjeeda uu isku mid yahay angle triangle abc and bcd waxay leeyihiin same angle isbay leeyihiin dhinaca kale equilateral triangle is a special triangle equilateral triangle kuna waa saddex xagalka saddexdiisa dhinac iyo saddexdiisa xagloodba ay isleeg yihiin waxyaabo kale oo badan baa looga faa'iidaysan karaa isagana sidaas la mid saddex xagalka saddexdiisa dhinac iyo saddexdiisa xagloodba isleegin special isosceles triangle in which three sides are equal in length and each angle is equilateral triangle isigiisa xagalkasina waa lixdan sawirkan soo socda fiirso waxaa layna siiyey angalka a b c waxay ii leegtay 70 angalka a d bina waxay ku leegtay 118 calculate waxaad soo saartaa a c b and angle b angle waxa ka wada c b d soo saar bay yidhi maxaad haystaa bal sawirkan fiirsig very simple laba saddex xagal oo equilateral wey saddex xagalkaas aad haystaa haye kaana waad haystaa bari fiirsig labadani way isleegyihiin labadana way isleegyihiin haye halkani waa 118 halkana wuxuu ii yahay 70 markiiba maxaan samaysan karaa kani waa 70 waa 70 because of what the base two angles are equal kani hadduu 70 yahay kana 70 yahay waa 140 halkani waa 40 xagasha ii yahay geesta kale maxaad haystaa bali fiirsig halkani waa 118 maxaa hadhan 180kii 180 laga jiray 118 lixdan iyo labo 61 baa hadhan lixdan waa halkaa markaa ka soo qaato waa 10 laba ii hadhay halkaa 7 igu hadho waa hal lixdan iyo labo lixdan iyo labadii laba isleeg baa loo qaybsanayaa oo kani waa 31 kana waa 31 maxaa soo saari karaa bari fiirsig xagalaha laga rabay maxay ahayd kani maxay ahayd c kani muxuu ii yahay a kana muxuu ii yahay b kana muxuu ii yahay fiirsig way d maxaa soo saar lagu yihi angle c b d xagalaha soo saar bari fiirso angle a d b a d b iyo maxaa yaa lagu siiyey waxaa soo saarka angle a c b a c b imisay soo baxday 40 bay soo baxday 40 angle a angle bali fiirsig a c b waa 40 sidaas la mid a c b a xagasha soo saaray c b d c b
D labadaas oo la isku diray 30 lagu daray 70 C B D waa 100 iyo 1 sida halka kaaga muuqata bari fiirsig 100 iyo 1 70 laga tiray in ACB wax kulanta 70 BC-na wax kulanta 70 soo kale halkani waa 70 halkani waa 70 halkani waa 30 halkani waa 30 marka ka jira waa 62 laba isleeg bay u qaybsanayeen 62 u qaybi 30 iyo 30 bay noqonaysaa kan tani maxay tahay 70 lagu daray 30 tan waa 40 angle ACB waa 40 angle CBD-na waa 100 iyo 1 halka marka joogto astaamaha quadrilateralska waa waxa ay noogu dambeeyay afar geesleyasha parallelogramka muxuu leeyahay the opposite sides article labada dhinac iska soo horjeedaa way isleeg yihiin two opposite sides article labada dhinac iska soo horjeedaaba way isleeg yihiin parallelogramka haye geesta kala hadal maxaa la siifirso two opposite sides article dhinac iska soo horjeedaa to opposite angle is article xaqliis ka soo horjeeda way isdigin diagonal bisectis dhexruuriis way istaarayaan haye ta kala maxay staan rectangle ka labadii dhinac iska soo horjeeda way isleeg yihiin dhinacan iyo kana isleeg kan iyo kana way isleeg afarta xaqlood ma waa 90 laba dhexroor isjeeray ayuu leeyahay waka isleeg firso opposite sides are parallel opposite sides article opposite angles article diagonal bisectis each other all four angles article afarta xaqlood buu sheegay rhombus waxa qarnaas loo yaqaan ama xirsi loo yaqaan haye afartiisa dhinac buu sheegayeen haye all four sides article the opposite sides are parallel dhinacyo soo kala jeeda way sheegayeen opposite angles article dhinacyo soo kala jeeda way sheegayeen diagonal bisectis one another dhexroorradu way isareen the diagonal bisectis each other dhinacyaduna way isareeyaan haye square waxa loo yaqaan in a rhombus all four sides are equal afarta dhinac buu isleegin opposite sides are equal are parallel dhinacyada soo kala jeeda waa barbaro the opposite angles are equal dhinacyada soo kala horjeeda way isleegin diagonal bisect each other dhexroorraduna way isareeyaan isagala saas la mid way waa kan square-ku waa la mid isaguna haye quadrilateral isku xiyin square afar geesayaasho dhan waa laba jibaar waa in laba jibaaraha waxa loo yaqaan rectangle oo leedia parallelogram barbarola rhombus oo qirdaasa trapezium oo kora isosceles trapezium iyo trapezium haye kite way an irregular quadrilateral afar geesle aan sugnin dhamaan waxa soo dhal burburtiskooga ayun baa loo baahnaa iyaga in la sheego way cashirkeenaasina halkaas inoogu dhayay guul baan idin rajaynayaa.